kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa goobjoog tv ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aanu halkan kula yeelanayno musharax madaxweyne injineer maxamuud daahir aweys wareysigan waxa aan uga hadli doonaa xaaladda guud ee maanta waddanku uu marayo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka sidoo kale waxaan uga hadli doonaa barnaamijka siyaasadeed ee injineer maxamuud daahir iyo damciisa ku aadan in uu helo kursiga waddanka ugu sarreeya injineer maxamuud daahir aweys ku soo dhawow goobjoog tv waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga iyo fursadda aad na siisay si aad ummadda soomaaliyeed ula wadaagto xogaha waddanka iyo qorshahaaga siyaasadeed aad iyo aad umahadsan ku soo dhawow goobjoog mar labaad magacaygu waa xasan sheekh abuukar dad badan waxaa laga yaabaa in ay durba ku garteen in badan oo ka midana ay isweydiinayaan injineer maxamuud daahir aweys waa qof ma bal si kooban waa kuma injineer maxamuud macalin daahir xaaji aweys aad iyo aad aad umahadsan tahay xasan sheekh abuukar dabcan maxamuud daahir maxamuud macalin daahir waa nin soomaaliya oo ku dhashay soomaaliya gobolka hiiraan degmada matabaan waxaan tacliintayda qeyb ka mida ama qeybtii ugu horreysay kusoo qaatay isla deegaankaas kadib waxaan usoo wareegay magaalada muqdisho oo aan dugsigii hoose iyo dhexe iyo saraba ku dhammaystay marka laga reebo laba sano oo aan midna kusoo qaatay magaalada gaalkacyo midna kusoo qaatay magaalada baydhabo waxaan ka baxay dugsigii sare jamaal cabdinaasir waxaan scholarship ka helay dalka ciraaq oo aan kusoo qaatay agricultural science ama agricultural engineering kadib waxaan kusoo noqday soomaaliya 1996-kii xilligii dagaaladu socdeen xilligaas waxaan halkan ka aasaasnay iskuul ka mid a iskuullada maanta soomaaliya ugu caansan ama dadka ugu badan oo ay kasoo baxeen waxaan galay kadib waxaan u wareegay imaaraadka dabcan muqdisho iyo imaaraadkan u dhexeeyey ganacsi ayaan halkaas ka bilownay rag kale oon wada shaqaynaynay sida aan rajaynayo warshadii maaragtay detergent powder ama ooma soo saarta dagaaladii sokeeye kadib oo ugu horreysay ayaan muqdisho ka aasaasay kadibna waxaan u wareegay maraykanka dabcan waxaan ka bilaabay graduate school waxaan takhasus ku sameeyey waxaa la yidhahda educational leadership jaamacad la yidhahda minnesota state university oo ku taalay magaalada mankero waxaan shaqo ka helay dowladda maraykanka waxaan cultural advisor kasoo noqday wasaaradda gaashaandhigga maraykanka muddo kasoo shaqeeyey waxaan madax kasoo noqday xaafiiska magdhowga maraykanka ee ku yaalla ciraaq oo ahaa xaafiiska ugu weyn oo handalgareeya waxyaalaha oo maaragtay damageska ah u gaara property ama xoolaha dagaalkii ciraaq xilligii ahaa kadib waxaan kusoo noqday haddana maraykanka afar sano iyo bilo then waxaan shaqo ka bilaabay wasaaradda waxbarashada ee gobol ka mid a gobollada maraykanka ganacsina waa ku jiray waxaan sidoo kale soo maamulay center ka mid a centerada soomaalida ku yaalla dalka canada marka ilaa hadda nidaamka intii oo dhan weli waa kuwada lagu leeyahy injineer maxamuud nin ganacsada ah waxbarashada kaalin weyn ku leh dowlado ajaaniba iyo gudahaba wax badan ka shaqeeya ayaa tahay runtii waxaan filayay dad badan inay kula dhacsan yihiin waddanka ayaa hadda dib ugu soo laabatay waxaad ku dhawaaqday inaad tahay musharax madaxweyne dalka doorasho ayaa ka bilaabatay aqalka sare dowlad goboleedyada qaar waa soo dhameeyeen kuwana weli waxbaa u dhiman dhowaan golaha wadatashiga qaran halkanay ku shireen waxay soo saareen habraacyada golaha shacabka lagu soo dooranayo sideed u aragtaa ilaa iyo haatan wax ka soconaya waddanka ee doorashada la xiriirta horta arrinta doorashadu waa arrin dhib badan dhibka jiraana waxaa aasaas u ah inaan institutiona dowladnima dhisnayn burburkii kadib ama xataa ka horba dalku nidaam rasmiyah oo loo raaco oo doorasho lagu qabto dadku ay fikirkooda ku cabiri karaan ma aanu lahayn afgembigii dhacay 1969-kii wixii ka dambeeyey mar waliba uun qaab wifaaq ah oo lagu heshiiyo oo ama markaas la iqtiraacay ama wax uun qeyb hore laga soo qaatay unbaa lagu socday marka criteriyo inta la saaro la dhihi karo sidaanay tahay iyo sidaanay tahay maahane waa wixii lagu heshiiyo oo wax socon karaan wax ku socon karaan marka waxaan rajaynayaa ugu dambeynta iyadoo aan sidii la rabay marna aanay noqon karin dee waaba doorasho dadbanba ama waa wax ku imaanaya xeerjajab bal in lagu dadaalo sida ugu macquulsan oo dadku ay ku wada aqbali karaan in lagu dadaalo laakiin waxaan isleeyahay waxyaalo fara badan oo dhaliilo badan laga muujinayahana waa jiraan waxyaalo tanaasulaaduhuna waa jiraan marka negativena ma wada aha positivena ma wada aha
ما إسلادهاي دورشة مسق ماسق كبر حلا أما أن وح مسق ماسق على هين أي ودن كان كده عكرت لو بربر دجال لو كل حيتون كبر ودن كان مسق ماسق هو نوعي بدين مسق ماسق هو حكم إذا مركه هرب إن لي هذا دورشة نعيس أيضا دورشة نعين لأنه واحد نعيا دورشة ما هن هو سلكشن وين marka in qaabkaas marka horeba wax lagu dhiso oo markii hore lafteeda inta ka cabir la yiraahdo reer hebelna inta ha qaateen reer hebelna inta ha qaateen iyada lafteeda marka horeba ahayd nooc corruption ah ama halo bareer ama yaan loo bareer en ismalihi en fasad aan ay dhacaysa laakiin waxaan rajaynayaa waxna waa rajo waxna waa waxa dadcan dadku ay u muuqanaya en waxaan rajaynayaa in qof waliba ku lug leh intii awoodiisa ah inuu dadaalo inu soo saaro waxa ugu wanaagsan oo ay suuragal tahay inay naftiisa iyo dadka u mathalayba mathala en barnaamijkaaga siyaasadeed ayaan rabaa inaan wax ka weydiyo bal marka hore muxuu ahmiyad siinaya ila barnaamijkaaga siyaasadeed waa dhinacyo badan yahay muxuu ahmiyad siinaya barnaamijkaaga siyaasadeed aad doonayso inaad wadanka ku xukunto hadii aad guuleysato en dabahaantii barnaamijkaygu gundhigiisu ama saldhigiisu waa bulsho heshiisa ayaa hore u socon karta en mar walboon hadlayo waxaan dib ugu noqdaa ama 60 sano ama 70 sano gadaal u noqdaa reasonka aan ugu noqonayaana waxay tahay en wixii intaas soo dhacay ayaa waxa hadda taagan waa wixii intaas soo dhacay wixii ka dhashay weey marka waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan oo ay tahay in awooda aan isugu geeyo ama aan rumaysanahay inaan awooda isugu geeyo aniga iyo intii kale oo Soomaaliyeed oo dadban talada ila wadaagto in bal dadka Soomaaliyeed marka hore laga dhexraadiyo nabad iyo isfaham en iyadoo dadkooda hormoodka ahna ay qayb ku leeyihiin asaasi ay ku leeyihiin oo dhaqankeena loo celinayo dhaqankii Soomaaliyeed qaabkii go'aamada loo gaari jiray marka bulsho heshiisa la helana dawlad dhisid la galo shaqligu wax lagu maamuli lahaana lagu heshiiyo een markii lagu heshiiyeena dawladda sidii la galo een ilaa la gaaro heer qofka Soomaaliga ah uu ra'yigiisana cabir karo waajibaadka lagu leeyahay uu gudan karo xuquuqda uu leeyahay uu heli karay marka gundhigeedu waa heshiisiin dadka Soomaaliyeed inay noqoto saldhigga dawlad kasta oo dhismi karta ama dawlad Soomaaliyeed oo shaqeynaysa dhulka Soomaaliyeed oo dhan ku baahi karta een dabcan musharax kasta wadanka Soomaaliya xaaladiisu la socdaa adna waa la socotaa musharaxin badan ay jirtaa adna waa la socotaa Soomaaliya wadan jilacsan amniga waa waxa ugu badan ee dadka Soomaalida ah ay diirada ama ahmiyadda siinayaan amniga oo uu ku lamaansan yahay garsoorka waxa siyaasado kaaga degan oo aad rabtaa inaad ka qabato wadankan markaad qabato een horta amnigu een wax xoog lagu keeni kara ma bulsho heshiisa ayaa ku heshiin karta qaabka amniga loo sugay laba arrimood mar walba waa in la kala saara waxna waa khilaaf siyaasi oo u baahan in qaab siyaasi loo xaliyo waxna waa crimes ama dambiyo dhacay wixii khilaaf siyaasi ku saabsan waa in lagu xaliyaa miiska wada hadalka iyo isfahamka waa in lagu xaliyaa waana lagama maarmaan intaas heshiis laga gaaro wixii la xiriira dambiyada dhacayna oo ciidada ku dhaqaaqaysa inay xadgudub ku sameeyso dadka Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda iyo xuquuqdooda ku xadgudubtana de markaas waa in loo yeeshaa hay'adii ka hortagi lahaa waxa soo dhan laakiin asaasku hadana waa inuu noqdaa mid heshiis lagu yahay waa gartay sideed u wajahaysaa dhismaha ciidamada wadanka ciidama ajnabiya haysta sideed ku wajahaysaa ciidamada in la dhiso ama soomna ay baxdo ciidamada dhismahooda waxa ka horeeya dadkii ciidamada dhisan lahaa wax waliba weli waxay u noqonayaan markii horeba ciidamadu iyagoo dhisan oo Soomaaliya dal xoog la u yahay waxa burburiyay waxay ahayd khilaaf siyaasi ah oo xal loo helin marka waxaan isleeyahay inta hadda joogta oo joogta oo amisoomna joogto in Soomaalida wafaq laga raadiyo marka hore dhab ah oo sideed maartay dhab ah xaqiiqo ah loo waana rumaysanahay in la heli karo markaana la yiraahdo ciidamadu waa inay noqdaan ciidamo la aamini karo oo deegaanada Soomaalida oo dhan oo aamini karaan qabaailka Soomaalida oo dhan oo ay aamini karaan lagu heshiiyay criteria-yada lagu xulayo ciidamada la qorayo markii ciidamada qaabka lagu xilo oo lagu xulo ciidamadaas waxay noqonayaan ciidamo loogu talagalay inay difaacaan dalka yacni khatarta gudaha iyo midda dibadda labadaba laakiin waa in la hubiyaa inaysan marna qayb ku yeelan
خلافات كسياسية أو سياسيين تدح مركرة وأنت على هوبي يا مركو هوري مركو وركا هذا سؤال ملاه فسيركرا عيدا صومالية هذا مجر عيدا صومالية واجرة لكن ماها عيدا صومالية أسبوع فقصتها وعيدا قاب ظروفه أي كان الجو أبوري مركا عيدا كاس قاب ظروفه أي كان الجو أبوري وحقوبة هي هذا ماستر ما هي سا فكر أم حل dagaalka al shabaab lagu soo afjari karo lagu dhameey karo al shabaab wa yaani kooxa siyaasiga ah oo Soomaaliya waa koox kamida oo dhuruf gaar ah kaantay waxaan rumaysanahay waxaan xal lahayn ma jiraan in dialogue la furo waxaan rumaysanahay in waxa ay ku doodayaan de fagaaraha la keenana waa laga marmaan in dhaqanka Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan arintaas xalkeedana waan rumaysanahay لكن طبعا waxaan isleeyahay way dhici kartaa in waxyaalo oo maaragtay adag oo ka baxsan Soomaalida gacanteeda in jir karaan ku lug yeelan kara taa lafteed waxay u baahan tahay in funti lala kaashado cid walba oo xalka keen karto wadankan dhaqaaliyihiisu aad u lita maxaa siyaasado kaaga dagsan dhaqaalaha wadankan soo kabashadiisa iyo dhismiisa dhaqaaluhu طبعا dhaqaalaha Soomaaliya hadda sidaan ognahay wuxuu ku tiirsan yahay inta badan kaalmada dibadda ka timaada qaybta kale ugu muhiimsan waxay ku tiirsan tahay xawaaladaha ama kaalmada dadka Soomaaliyeed oo dibadda ku maqan ay dalka u soo diraan gaar ahaan lacagta adag inta badan waxay ku timaada qitaaciyada ama sektorada ay ahayd inay qayb ka noqdaan wax soo saarka dalka oo maartay in la maalgeliyo u baahnaana fursad lagu maalgeliyo may helin haday tahay beerihii haday tahay xoolihii haday tahay kalluumaysigii nidaam siyaasadeed oo intaas oo dhan hagaya oo istaraatiiji ahaan hawlgelinaya dhaqaalaha Soomaaliya ila hadda wali ma hirgelin waxaana qayb ka ahaa dabcan wali waxa socday loolankii arrimaha gudaha oo Soomaalida dhexdeeda ah marka waxaa laga maarmaana dalku inuu helo maalgelin dibadeed maalgelin dibadeedna waxay u baahan tahay hufnaan maamul dhaqaale oo gudaha in la helo marka hore waxbarashada iyo caafimaadka waxbarashada waxay ka mid tahay meelaha aad takhasus fiican ka haysato kana bilaabo wadankan aasaaskiisa markii dawladnimada burburtay inaad waxbarashadii dib loo soo nooleeyo dawladda hadda jirta iska tabar darnaato waxbarashadii gacanta ku haysa nidaamka dawladda hadda waxbarashadu ku wado iyo qaabka loo wado ma mid saxan oo siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan buu wanaagsan ku leeyahay maxaa isku biirinaysa hadii aad taladaash kama eegayo angalka ah waa saxan tahay iyo khaldanta waxaan ka eegayaa baahidii la rabay iyo noocii loo baahnaa baahidii la rabay ma daboolaysa baahidii jirtay ma daboolaysa noocii baahidaasna ma tahay mid laga jawaabayo marka markii horeba tacliinta Soomaalida damage xog badan gaaray waxaan rumaysanahay Soomaaliyeentii tacliinta oo boqolkiiba boqol in manhajkii laga dhigay af Soomaali culays badan ayuu gaarsiiyay nidaam tacliimeedka dadka Soomaalida tiyoon laga soo kaban ayaa haddana mar kale hadda waxaa soo muuqata in mar kale lagu farad yeelay dadkii Soomaalida waxay u gaarsiisay Soomaalidu manhajkii xilliga rayidka ahaa la qaatay wuxuu ahaa manhaj lagu dhigayo luqadda Ingiriiska iyo luqadda Carabiga dad wax lagu baray afka Soomaaliguna dabcan xilligaas af qoran ma ahayn dawladda rayidka arduguna de marka wax la barayo wax yar oo hal buug ama baytash kooban tacliin uma noqon karto wuxuu u baahan yahay reference u baahan yahay buugaag fara badan oo akhri u baahan yahay wuxuu u baahan yahay inuu fursad u heli karo aqoon waasaca oo de marti uu ka faa'iidi karo maskaxdiisana dhisi karta aqoontiisa gaarkaana dhisi karta markii lagu farad yeelay afka Soomaaligi waxa dhacday arday 12 sano af Soomaali wax ku soo dhiganayay markuu jaamacadda yimaado inaanu garanaynin luqadda wax lagu dhigay haba yaraatee lix bilood marka la yiraahdo ingiriis ha qaato ama talyaani ha qaato dee waa dareemi karaysaa lix bilood maya lix bilood waxa luqadda lagu bartay waxa lagu baran karaa intay la egyihiin waa dareemi karaysaa qofkaas culays xoog badana fuulay marka ardayda marka hore in loo diyaariyo siyaasadda tacliintu waa inay gudanaysaa saddex hadaf mid waxa weeyaan qofka in xadaaradiisa la dhiso akhlaaqdiisa la dhiso dadnimadiisa la dhiso qofeed midna waa in qofka physically loo dhiso caafimaadkiisa dabcan ay qayb ka ahaato midna waa in la baro xirfad aqooneed hadday tahay mid academia iyo mid technical midkay tahay aqoomahaas oo dhan meeshii uu kaga bogan lahaa waa luuqadaha ummadaha horumarsan ay ku hadlaan oo aan weliba leeyahay waa ingiriiska iyo luuqadda carabiga marka waxaad taageersan tahay in manhajka Soomaaliya
iskuulada lagu dhigaa inay noqdaan luqadaha qalaad ingiriiska carabi een Soomaali laga dhaaf een qayb ahaan ee qofka marka dhisayso oo wadan si uu wadan qayb uga noqdo dhaqanka wadankaas iyo luqadiisa waa in lagu barbaariyo marka maadooyinka social studies ka ama maadooyin mawaad ijtimaaciye ama cilmiga bulshada oo kale iyo afka Soomaaliga ba waa in af Soomaali lagu dhigaa si qofkaasi uu u noqdo qof Soomaali ah laakiin aqoonti kale si uu san magan ugu noqon ama aan culays u foolin markuu rabo inuu horumaro waa in lagu baraa luqada nin aqoon yahay tahay tala ma ka dhiibtay markii hadda manhajka Soomaaliga hadda markaan labaad loo rogay tala ma ka dhiibtay ma lagu weydiiyo wax ma ku darsatay een runtii waxaan la kulmay ragii manhajka waday rag kamida marka een maalintii markuu ii sheegay ugu yiri in ragaas kamidhi waxaan rabnaa in la daabaco manhaj af Soomaaliye waxaan weydiiyay ma qayb ayaa la daabacaya mise mawaad ko dhan la daabacayo wuxuu ugu yiri maadooyin ko dhan waxaan ku iri inaad sidaa tirahdaa waxay ka dhigan tahay adoo hubka wax gumaada ku dhufta dhallaanka Soomaaliya waa laga yaabaa inay extreme ahayd laakiin anigu waxaan ula jeeday qofkan marka laga dhigo waxa la yiraahdaa naafanimadu ma aha oo kaliya inuu qofku physically naafo u yahay laakiin markaad qofkan ka xayirto awooddii uu ku heli lahaa aqoon fara badan oo waasica oo dalal horumaray ay ka shaqeeyeen markaad albaabka ka soo xirto qofkaas damage aad gaarsiido culays dhib badan aad culays aad saarto waa gartay siyaasadda arrimaha dibadda sideed dalka Soomaaliya dalal daris la jira cadowtooyin inaga dhexayso daris wanaagna inaan ku noolaadna inaga dhexayso waxaa jira kuwa carbeed oo Soomaaliya dan badan kale sidee Soomaaliya iyo dalalkaas aad saaxiibtinimadoodana isugu hayn kartaa faragelinta iyo hawsha ay waddankan gudihiisa ku hayaan oo dad badan oo Soomaaliya ka cawdaan aad uga ilaali kartaa horta Soomaaliya waa dhaawac furan dhaawac furanna dee inuu maartay haadhaaduhu ama daqsigu ku degaahu waa shay dabiici ah awalan mar kale waxaan u celinayaa dadka Soomaaliyeed inay talo midaysan ka yeeshaan qaabkay rabaan inay u noolaadaan oo siyaasadda ama siyaasadda dalka lagu hagaya ay base ka dhigto dadka Soomaaliyeed jahayntood marka ay timaado xiriirka xiriirku mar walba waa inuu ku qotomaa masaalixda dadka Soomaaliyeed hadday tahay mid amni iyo hadday tahay mid dhaqaale dowladaha dariska ah dabcan qaybo kamida waxbaana soo dhex maray allaana dhulkan ugu wada abuuro dee dalal daris ahaanahay in laga shaqeeyo wanaajinta xiriirkaas oo aan waqti badan inooga lumin inaan dagaal joogta ku jirno oon dhaqaale ku baabi'ino oon dad ku baabi'ino waxay ii tahay priority asaas yacni siyaasi oo bii'a nabada ayaa dad ku hormari kara marka Soomaaliya inay nabad ahaato waxaa qayb ka noqonaya inay dalalka dariska xiriir wanaagsan oo maaragtay lays isfaham ah u ka dhexeeyo ka waran midda la xiriirta carabta carabtu waa dad dabcan wax badan unaga dhexeeyaan maaragtay qaybna aan ka nahay caalam alcarabi qayb aan ka nahay Soomaaliya waa dal kamid a jaamacadda carabta waana dal in fara badan oo Soomaaliya dalal dad badan oo Soomaaliyahu wax ku barteen ama afkooda ay ku hadlaan marka xiriirkaas waa inuu mar walba ahaadaa xiriir labada dhinacba faa'iido u leh midda aan ka shaqeynayna waa taas waana cumqa istraatiijiyahay noo yihiin caalamka carab ka waran sida ay dowladda Soomaaliya hadda jirta ay siyaasadeeda arrimaha dibadda u dhisan tahay ma kula muuqataa mid waxtar leh mise waxaad is leedahay waa mid ka hooseysa meeshii ay dhowr sano ka ma rabo inaan maxkamad saaro dowladda hadda jirta maxaa yeelay sistemka dowladnimada ayaaba mid jilicsan ah faragelinta dibadda ahuna ay aad u badan tahay ama ha noqoto midda gobolka ama ha noqoto midda gobollada deegaanada noo dhow ama ha noqoto midda internationalka waxa keenayaana waa daciifnimada iyo kala taagnaanta mujtamaca Soomaalida marka waa laga yaabaa waxyaalaha qaarna inay saxeen laakiin waxaan isleeyahay heerka ay joogto heerka uu joogo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ee xagga dibaddu ma aha meesha aan jeclaanahay inuu joogo Soomaaliya waxaa la sheegaa markii hore iyo haddaba inaysan lahayn saaxiib weyn oo ay ku tiirsan tahay sida wadamada waaweyn ee adduunyada ka jira shanta veto power kale iyo kuwa kale wadamada waaweyna Soomaaliya ma u samayn kartaa adigu ma leedahay awooddaas inay saaxiib weyn oo ay ku xirato oo ay la macaamisho ma laga shaqeyn karaa waxaan isleeyahay dhab ahaantii waa laga shaqeyn karaa waxaa looga shaqeyn karaa bini aadamka waxa isku xiraa waa masaalix
Soomaaliya waxay ku taala meel istaraatiiji ah oo aad iyo aad adduunka muhiim ugu ah. Qowdaha waaweyn ee adduunkuna ay danaynayaan. Marka hadii siyaasadda Soomaalida dabcan ay u jahaysan tahay in lagu saleeyo masalixdaas baahida loo qabo ama masalixda soo gashay deegaankaas marna waxay noqon kartaa midna baabi'iso anaga dushayada maartay lagu loolamo ama lagu baabo'o lagu dagaalamo marna waxay noqon kartaa midan anagu benefit ka helno marka anigu waxaan danaynayaa inay noqoto mid benefit laga helo dadka Soomaalida oo ay ka faa'iideen quwadaha adduunka ugu waaweyn dabcan adduunka hadda dawladda ugu awoodda badan waa dawladda Mareykanka waaye dawladda Mareykanka kuna Soomaaliya maanta waxay ku leedahay galaangal fara badan dad fara badan oo Soomaaliyana way soo dhaweysay mujtamaaca Mareykanka ay hadda qayb ka yihiin marka wanaajinta xiriirka Mareykanku oo iyadoo laga eegayo angalka masalixda dadka Soomaaliyeed waxaan isleeyahay waa muhiim agarte waxa lagu xantaa inaad xiriir la leedahay Mareykanka sida sheegtana aad wasaaradda gaashaaniga advisor ka soo noqotay ama la taliye muxuu salka ku hayaa xiriirka ama xiriirka dad badan ay tuhmayaan ee kala dhaxeeya Mareykanka Mareykanka dabcan qofku bii'ada ku noolaado qayb ka noqonaya waa dalan ku noolaaday muddo aan ku noolaa jaliyad waaweyn fara badan oo Soomaaliyeed ay ku nooshahay laakiin qofku mar walbaba waxa aasaas u ah waa dhulkiisa hooyo meesha uu soo noqonayaa waa dhulkiisa hooyo si walba uu qofku jinsiyad kale u qaato Soomaali unbuu ahaanaya marka Soomaaligeygii aanahay taasi waa dhinac weeye inaan fursad u helno in xiriirka Soomaaliya oo iyo Mareykanka oo caqabada soo maray marar badanna laga yaabo in kuf kuf badan uu soo dhacay in la wanaajiyo iyadoo weliba laga eegayo aan ahayn in qolqolada kale dominance ku sameysay ay tahay masalix labada dhinac ah in lagu dhiso waa waxaan aad u danaynay waana waxaan rumaysanahay in laga shaqeyn karo dowr fiican laga ciyaari karo marka ma dhihi karnaa injineer Maxamuud waxa dhisay dawladda Mareykanka maya dawladda Mareykanku ima dhisayso laakiin ana danaynaya iyo inta igu siyaasadda ah in xiriir fiican la yeesho wanaagsan la yeesho dawladda Mareykanka waa gartay Soomaaliya qofkii madaxweyne ka noqonaa waxa qadiyadaha horyaal waxa kamid ah ama doonanaya kursigaas arinta Soomaaliland maxay tahay siyaasadda ku wajahan minnimada jamhuuriyadda Soomaaliya wadan nuucay ah ayaad u maraysaa xalinta Soomaaliland Soomaaliland waa runtii waa marka magacaaba sheegayo de waa dad Soomaaliyeed midnimadii jamhuuriyaddii dhalatay 1906kii 1 Julaayna iyaga ayaa qaybta oo maxaa la yiraahdaa initiative-ka ama in midnimadaas la galo iyaga aasaas u ahaa kuf kufkii nagu dhacay iyo khibrad la'aantii nagu dhacday ayaana keentay dalku inuu burburo haarihii naga gaaray ayayna ka mid tahay inay reer Soomaaliland yiraahdaan gooniyan isu taageen waxaan rumaysanahay arintaas waa in dadka Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya guud ahaan marka la isu wada geeyo inay kala hadlaan oo ay maaragtay kala heshiiyaan dadka waqooyiga Soomaaliya degan intaas uu socoto waxaa lagama maarmaana si labadii gobol ama laba gobol ha loo wada hadlo ama deegaanaha loo wada hadle waa in koonfurtii la dejiya sida aad ogtahay dhulkii badankiisii marka laga soo bilaabo dabcan galmudugba ka soo bilaabo ilaa iyo koonfurta xuduudka Kenya ilaa hadda nidaam salfadhiya oo hal meel maaragtay amarkiisu ka soconayo weli kama hirgelin muassasaad dowladnimana weli si sax ah ugama hirgelin magac ahaan waa jiraan laakiin dhab ahaantii wax shaqaynaya weli ma samaysmin oo dhab ah marka in awoodda la isugu geeyo dejinta qaybta crisisku maanta ka jiraan ama dhibku ka jiro haddii taa xal loo helo oon ku guuleysano in Soomaaliyada inteeda kale la dejiyo waxaan rajaynayaa inay sahlanaan doonto walaalaha waqooyiga in xal la gaari doono waa gartay marka nidaamka federaalka oo hadda waddankan ka jira masalada xal uu noqon karaa in Soomaaliland soo laabato waddankan uu nabadoobo mise federaalka ma aaminsan federaalku mushkilad taagneed ayuu xal u noqday qayb ka mid ah xal u noqday marka waan rumaysanahay federaalka in la ilaaliyo la sii horumariyo oo laga dhigo mid u adeegaya danta muwaadinka Soomaaliyeed in laga dhigo oo uusan magac kaliya noqonin federaalku marka mashaakilaadkii la xiriiray markii hal maartay aragti ay xukunka sare qabsato centralka in inta kale ay dareento in la gacan bidixinayo ama aanay awood u lahayn inay qayb ka noqdaan culayskii centralka saarna ayuu fududaynaya dejinaya xukunkiina waa dejinaya laakiin taas waxaa loo baahan yahay dhab ahaan in looga shaqeeyo oo ilaa heer deegaan la horumariyo maamulka tan Soomaaliland iyo tan kale intaba xal u noqon kara ayaan rumaysanahay waa gartay
انجنير محمود معلن داهر قويس كا رهر معلن داهر حاجة أويس وأه قويس همالي دا عان كا أه ولغا ودي يخانا يد كسو جيدا وحكا صوبحي أقون يهنو حقا مادقة إيا حقا دينيقة بقاد وقصر رأي وحاجرا شيخ حسن داهر أويس وأعاد وضع لغتين وحدا أحران دولة دا سوماليا maamulka farmaajiga hore iyo farmaajiga laftigiisaba maxaad ka aaminsantaa kiiska uu xirin yahay sheekh xasan daara wees sidayse ku wajahaysa xarigiisa iyo xirnaanshihiisa hadii aad talada hesho waxaan rabaa inta aanan waxaan ku wajihi lahaa aanan ka jawaabin inaan wax yar dib u noqdo sida aad ogtahay dagaalkii 77 kadib Soomaaliya waxa ka sameysmay waxa bilowday dagaal hubaysan oo looga soo horjeeday xukunkii marka dalka ka jiray jabhadaas waxay ku saleysnaayeen tabasho ay xukunka ka tabanayeen ama maaragtay aragti ay ka qabeen qaabka wax loo maamulay SSDF SNM USC SPM dhammaantood waxay ku saleysnaayeen tabasho waxa kaloo jiray xilligaas oo hoos ka jira mujtamaca ku dhex jiray oo level kasta mujtamaca uga dhex jiray ahzaab islaamiya oo aragti ku saleysan tahay kala duwanaanshaha ay xukunka uga duwanaayeen aragtidii xukunka ay ku khilaafsanaayeen dabcan iyaga laftooda marjicoodu waxay ahaayeen meel dalka ka baxsan oo aasaaskooda waxaan ka hadlayaa dhinaca siyaasad ahaanta badankoodu waxay u noqonayeen ururka ikhwaan muslimiinka oo mabciiso masar asalkiisu yahay kadib qaar khaliijka soo maray oo waxoogaa dhadhankooda wax laga bedelay oo magacyo kala qaatay ha jireen laakiin marjicooda asaasiga ahu taasay wada ahay garabyay u qaybsameen garabyadaas markay u qaybsameen markii ugu horreysay oo intoodii ugu badneed ay midoobaan iyagoo hubaysan waxay ahayd ururkii maxaakimta ee ka samaysmay muqdisho garabyada badankood waa ku wada jireen garabyadaas ku wada jiray iyo dhaqdhaqaaqyadaas jiray sheekh xasan wuxuu ka ahaa qayb asaasi ayuu ka ahaa muddadaas hore iyo waqtiga dhexe iyo waqtigaas maxkamadaha la soo gaaray isla garabyadii dagaalay galeen waxay la galeen xukuumaddii lagu soo dhisay Imbagati oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu hogaaminayay oo gacan ka helaysay ciidamada Ethiopia iyo international community-ga kadibna waatay kala jajabeen marka kala jajabkaas oo rag badan oo maanta ama murashaxiina ama siyaasadda ku jiraaho ay ka soo galeen siyaasadda salaankay ka soo fuuleen uu ahaa iyo kuwa duurka ku jira oo al-shabaab oo dagaalamaya waa firxadkii iyo garabyadii ka dhashay ururadaas ku midoobay maaragtay xisbigaas hubaysnaa oo xilligaas samaysmay sheekh xasan intaas uu qayb ka yahay ama ka ahaa xariggiisuna wuxuu salka ku hayay burburka garabyadaas ka dhashay marka waxaan rumaysanahay haddii alla idmo in waxaasoo dhan xal loo raadiyo raggaas kuwii dowladda ku biiray iyo kuwa duurka ku jira iyo inta suuqa joogta oo maaragtay dhammaantood marka laisu wada geeyo in xal soomaaliyeed la raadiyo waxaan rumaysanahay sheekh xasan inuu xalkaas haddaan kiiskaas xaggaas kaga gudubno soomaaliya kaca kufe ku jirtaa waxaa muhiim waqtigan la joogo aqoon dowladeed iyo khibrad siyaasadeed marxalad adag oo waddanku maraya adiga injineer maxamuud horey siyaasadda uga maada soo muuqan sidee qof cusub oo aan horey loo soo tijaabin lagu aamini karaa mas-uuliyadda waddanka ugu sarreysa siyaasadda iyo khibradda maamulku waa kala labo siyaasaddu waa aragti adduunyada dad fara badan oo ama ganacsato ah ama macalimiin ah ayaa siyaasadda soo gala dalal hogaamiya waxay ku hogaamiyaanna waa aragti waxaan ka duulayaah waa aragti aragtidaasu waa aragti suurad dhammaystiran wadata oo ruutka meesha maaragtay soomaalida burburkeedu ka yimid iyo meeshuu ka dhismila yahay taarget garaynaysa ama hadaf ka dhiganaysa markii ay timaado waxyaalaha technicalitygana dadka khibradda u lahaa ayaa loo diraya oo maaragtay loo adeejinaya laakiin siyaasadda dabcan qofka soomaaliga ama qofka mutacallimka ah soomaaliga ah siyaasad kama marna oo wixii dhacay oo dhan u jeeda inaanan wixii hore usoo dhacayay qayb ka ahayna waa midda aan rumaysanahay inay fursad isiinayso inaan waddo cusub u jeexi karo siyaasadda soomaaliya waa gartay qof dibadda ka yimid soomaaliya hadda madaxweynaha jooga diaspora waa qurbo joog
مرايكنكو كيمد أدينا مرايكا كاكا تيمد دادك سومالي ده هده أد أي وحاي وآمين سيهن عركتيا إن دادك ديبداها كإيمانا إيا أيسان ودن كسامة بحكر هدانا نقلدانين ومدحويني وغهري باسبور عالمي وطا مدحوينا نغل حيلي غهري زرزارياشي هيلي جيرين تبادر مركز سيدة وغسو ديرتين إذنكو نينكي غهري دياس برادا هاي وماشي سياسي دي سي قيلدان لغا موجينيو سي او ديرتين إذنكو إنا إذنكو خلا دياس براد ماشي أدا أورتا تاس آن واحي يركو صحة آنوغو دبدا آن كنو لادا لكن دالكن لكنو لادا oo waqti noloshayda inta ugu badan qofka dalku ka baxay haddii xaq u yahay maya ma maqnayn nin maqnaa maahay oo magaalada muqdisho todoba caruur ay ugu dhalatay intaan maqnaa aaday u yaray waan tagayay dibadda laakin waqti badanan magaalada ku qaadanay taas waa qodob dhibaatada Soomaaliyana qof mar noqday madax oo diaspora ka yimid ma keenin horey u taagnid oo waa ninka kaliya waxaan u maleynayaa anoo de eedeynayna amaanayna waa qofka kaliya oo passport ajnabi u tahay madaxweyne noqdo marka hadii madaxdi ka horeysay wax badan oo fiican u qabsoomi lahaayeen waxa laga yaabaa dhulkay ka muuqan lahayd realitygeed waan arki lahayn marka marqaati waxa ugu filan xaaladda dalku ay ku jirtaa marqaati ugu filan dabcan anigu mid aan rumaysanahay waxay tahay meesha aan ka abaaray oo ah in dhaqanka Soomaalida siyaasadda Soomaalida lagu soo celiyo dhaqanka Soomaalida inay asaas u tahay najaaxa dawladnimada Soomaalida marka diasporana kuma xirna meel uu dhul tago waa laga yaabaa khibrad in laga soo helay faham dawladnimo laga soo helo dibadda tacliinta maartay jaamacadaha waaweyn oo la dhigtaana ay qayb ka qaadan karto jehaynta dawladnimada waa kartay injineer General Maxamuud ma jira urur diimeed ama aragtiyad aad ka tirsan tahay oo aad ku xiran tahay oo aad rabto inaad markaad filada gasho ugu adeegto anigu urur diimeed oo ka tirsanahay ma jiro dabahaantii waxaan rumaysanahay in asaas ay tahay Soomaaliya in loo ilaaliyo oo marna xadgudub lagu sameeyo waa dal muslim ah sunni ah shawaaficul madhab ah inta in loo ilaaliyo rumaysanahay markaygii horan ardagahay masaajida ku xirnaana anigu dariiqo gooniye ma ahayn cid waliba oo cilmi akhrisanaysa akhrinaysa waa akhrisan jiray haddii dariiqooyinka yihiin haddii dadka dibadda wax ku soo bartay yihiin noocay doonaan ha noqdeen waxaa hadaf ii ahaan jirtay maadada uu qofku akhrinay inaan ka barto waxaan jeclahay in qofka Soomaaliga uu xurriyadda noocaas haysto oo aan dadka meel lagu kala xirxirin laakiin aasaaska ay tahay in la ilaaliyo in uu dalkaanu muslim yahay muslimnimadiisa la ilaaliyo sunnilabadiisa la ilaaliyo waliba mid dheeraadka ah oo daruuriga ahayn laakiin anigu aan rumaysanahay personally in shaaficnimadiisa la ilaaliyo waa gartay rag badan oo musharaxiina tartamaya qaar aad isku reertihiin qaar aad reer kale ah Soomaali oo dhana tartamaysa maxaad kaga duwantaa musharaxiinta kursiga raadinaya waxa ugu horeeya oo uga duwan horta waa magacayga iyo qofkaana waa aasaaskii taas qof walibana internetadaas nin walba khibrad gooniyo wataa iyo background gooniyo taasna waa ku kala duwan meesha uu ka duulayo afkaarta ahna waa ku kala duwanahay oo dee anuu meeshan ka abaraya waxay tahay ceelalan qodaya iyo wabiyaalan jeexaya malahiye war dadka Soomaaliyeed heshiis ha laga abuuro oo dowladnimada Soomaaliyeed ha ku dhisanto heshiis bulsho oo waari kara ha la abuuro waa laga yaabaa inay la qabtaa inay jirto waana laga yaabaa in meel kale maaragtay qolo ka bilaabaysa ay jirto marka aasaaska anigu aan ka duulayaa waa taas dabcan dadkaas faraha badan oo tartamaya oo raba inay madaxda noqdaan nin waliba oo kamida waa dabcan waa in isaga la weydiiyaa war maxaa base ku ah marka aniga mida base ku ahaan abaaraya oo ah in la dhiso maaragtay bulsho nabad ah oo isku kalsoon oo si sariixa u wada hadasha oo marka geedi socodka dowladnimada dowlad dhisidda tilaabo hore wada qaadi karta ugu dambeyntii maxaad ballan qaaday in aad qaban doontid haddii aad hesho kursiga waxa ugu horeeya oo aan ku dadaalayaa maaha ballan ma qaaday waxa ugu horeeya oon ku dadaalayaahi awoodda xafiiska iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed anoo adeegsanaya in dadka Soomaaliyeed oo calool xumadu kala dhex gashay qulubtooda la isu soo dumo taasi waa qodob weyn midda labaad oon taarget garaynaya waxay tahay hanaanka dowladnimada marka dadka Soomaaliyeed dhinac loo jiheeyo in hanaan dowladnimo Soomaaliyeed oo shaqayn kara la dhiso hadday tahay dhinaci garsoorkii hadday tahay dhinaci dhaqankii hadday tahay dhinaci tacliintii hadday tahay dhinaci dhaqaalihii oo isugu jira qaybihiisii kala duwan oo hadday tahay wax soo saarkii iyo maaragtay shaqooyinka oo la xiriira maaragtay warshadaynta iyo jihaynta dhalinyarada marka intaasoo dhan waxaa aasaas u ah in la abuuro bulsho wada jirta oo nabad ah
markaasna aqoontii Soomaaliyeed la isu keeno laga shaqeeyo kursiga madaxweynuhu uu noqdo geedkii la isugu soo hirinayay haday tahay jiheynta iyo hadii ay tahay isku dumista iyo isku wadista dadka Soomaaliyeed waxaanan aasaaska u arkaa bulshada si loogu sameeyo social engineering ama yaani dhisme bulsho loo sameeyo inay tacliintu tahay aasaaska waliba tacliin hadaf gudanaysa تعلين هدف قدانيسة مشاكلات كان كلا آمن بها مشاكلات كدقاء لذا قبليقا مشاكلات كفساد كل وحان رميسانا هاي وحادد كاللوغا حلين كرا وتعلين بدقفتا ومعنى سمينيس أدي هذا ما سنتها إنجينير محمود أهرا واس وكومات علينا لنا داود يال انتها سنكسو قبقبيني ورسيك قاركا ها يعني هل كان كلية شيء إنجينير محمود أهرا واس وآه مشارح اتاقن حلك مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية لبكن كوبي لباتن تاني كلنا تدنا دنبه نبت قليل.